cunto iyo biyo laan intee baad noolaan karta insaanku waxa uu u baahan yahay cunto iyo biyo si uu u noolaado baahiyahan asaasiga haddaba inteeb uu qofku noolaan karaa isagoo aan helin dareenka gaajada waaynu naqaanaa dhammaanteen maalinka koowaad ee rabadaanta oo kale xilliga anfurka waxaa la gaadha adigoo isle naftii baa ku haysa balse ka warama haddii aanad anfurin habeenkaasna aada qadid iyo maalinta ku xigtaba iyo inta ka sii dambaysaba yddhim jawaabtu waa maya haddii aadi qof weyn oo caafimaad qabo oo jidkiisu buuxo tahay waxaa tilma so la tilmaamaa in qofka cuntada oo keliya ah ka soomaa uu noolaan karo muddo bil ilaa laba bilooda arrimo badan ayaa saameyn ku leh in qofku noolaan karo cuntola-aan waxaana ka mid ah jinsiga caafimaadka iyo miisaanka qofku uu ku bilaabayo soonka aqonyahanadu si toosa uma ay baadin mudada qofku noolaan karo isagoo aan wax cunin isi dadban tusaale ahaan dadka iskood cuntada uga soomaa ama xilliyada ay macaluushu jirto ayaa laga soo dheegay qiyaastan ee qofka labka ah ee qaangaadhka ee miisaankiisuna yahay toddobaatan kiilo waxa uu cunto la-aan joogi karaa ilaa saddex bilood hase yeeshee dhab ahaantii dadka cuntada iskood uga soomay waxaa la ogaaday in badankoodu ay ku dhinteen shan iyo afartan maalmood wa ka yar ee jidhku waxa uu u baahan yahay tamar waxaana uu ka helaa cuntada haddii cunto uu waayo waxa uu bilaabaa inuu iscuno waxa uu ka bilaabaa baruurta oo tamar u ka dhigto dabadeedna muruqyada biyuhu waa nolol hubaal biyo la-aan insaan kuma noolaan karo muddo dheer biyuhu waxa ay jidhka ka caawiyaan shaqooyin aad u muhiima samata baxa sida dheelitirirka heerkulka jidhka gudihiisa iyo nolosha unugyada jidhka biyo in la waayaa sidoo kale waa ay ka fudud tahay inin cunto la waayo markaasi muddo intee leeg buu qofku noolaan karaa biya la-aan jawaabta koobani waa muddo saddex maalmood ilaa toddobaada balse dabcan waxa ay ku xidhan tahay arrimo badan oo ay ka mid tahay dabiicidda deegaanka caafimaadka qofka miisaankiisa iyo cuntada uu cuno qofka joogo goob kulul waa uu dhididaya oo hore ayaa uu biyaha jidhkiisa u waayaya haddii uu qaadan waaye biyana muddo kooban ayaa uu ku dhimanayala jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميزكا هادا با محمل سو قد حفيز حفيزكا إيو قوب تادا شقو فضلا نقل سو حديد نمبركا قابن 121